السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوذا مركلة خيار تصرف تله وحان دين شيء يا إنه عقا أباهن هاي جيومتري إنه كل نعوض حسابتي سي أين النوع حير من حسابه هذا بقى عشر هذا الحرير كا دور عشر حرير هو جيومتري هو بيزك إس كا أيه إنه بحين دورنا دي لا يرى هذا أنا أو الجبر هذا لنا يكرا كوضنا مركة عشر هذا تايتل قدر من غنيا ويلكم جيومتري سو la socda dr botanis geometry iskana en geometry waa maxay geometry waxaa loo yaqaanaa barashada en weyna shape-ka ama qaabka size-ka inta ay leegihiin iyo meesha uu yaalo shay figures shay micnaha muuqdaho micnaha hoos leh ama yuhu lahaan inay micnaha shay muuqda meesha micnaha meesha uu yaalo qaabkiisa iyo inta uu leegyahay size waa inta uu leegyahay shapeku waa sida uu eegyahay ma fuustaa ma saxan ballaaranba ma koobba siday ma koorba sida uu eegyahay n iyo positionka ama meesha uu yaalo guri korkiisa miyuu saaran yahay dhulka miyuu yaalla xagga hawada miyuu socdaa xaggee yaalla e point baan ka bilaabaynaa geometry waxay ka bilaabataa point point waa dhibic dhibic baa laga bilaabaa alqiyaasaa meel inay dhibic jirto runtii waxaa la yidhi waxa la yaable xajmina male ariana male macnaha baaxad ay ku fadhidana ma jirto xajmina male waxaan jirinoo kalead mooda oo la qiyaasanayo hal dhibic yar waxba laakiin maxaa ka farcamaya weye waxaa ka farcamay line dhibicdii haddii la jiido waxay noqonaysaa xariiq xariiqdu extended to both directions indefinitely indefinitely waxaa laga wadaa weligeed labadaa dhan haddaad u fiirsatid dhinaca iyo dhinaca haddaad fiirsatid labadaa af weligood way soconayaan iska jiitamaysaa weligeed yaaleed weligeed ba iska soconaysaa macnaha meelay istaagto ma jirto meelay istaagtee ma jirto waa iska socon ka dhex xariiqdaas weligeed marka maxaa la yiraahdaa line waxaa la yiraahdaa many points oo isku xiriira oo weligoodba u socda labada dhan labadaa madax waxay u socotaa labada dhan bay u socdaan waayahay line segment muxuu uga duwanaanayaa line segment wuxuu noqonayaa qeyb keliya noqonayaa ninkani muxuu noqonayaa qeyb keliya eeg dhammaad iyo bilowba wuu leeyahay dhammaadkiisu hadduu doono xoogaa hadurku hadduu doono laakiin wuxuu leeyahay dhammaad iyo wuxuu leeyahay dhammaad iyo wuxuu leeyahay bilow maxaa la yidhahaa line segment waa gobol gobol baa la dhahaa array waa faraar waxay aadaa labada dhan both direction only one direction bay aadaa iga raali ahaada laynka weyninka labada dhinaada laakiin dhankay aado hadday weligeed wa u socon kadhaa dhankan waa ka xiran tahay dhankanna eeg weligiis waa u socon kadhaa saas isaga socon kadhaa sidaa ayay isaga socon kadhaa weligeed yaa lahayd marka taas waxay noqotay falaar ama ray falaartu de meel laga tuuray leedahay oo laga bilaabo vertical line waa xariiq taagan vertical line maxaa la yidhaahdaa xariiq taagan oo sidan u taagan baa la yidhahaa vertical line taas waxay noqotaa vertical line horizontal line-na waxaa la yidhaahdaa mid jiifa ayaa la yidhaahaa ee line xariiq jiifta ayaa waxaa loo yaqaanaa horizontal he line xoogaa bay iga qalocotay aan toosinaynaa oo iska toosin karnaa insha allahu dhib male waxaa la dhahaa horizontal line waa meeshii laga yiri la jiifiyaa banaan la joojiyaa banaan dhankay rabaan bay ruxaan wax u wataan la jiifiyaa banaan la joojiyaa banaan sheeko waliba ay ku timid oo la sheegay arrintaas waxaa ku xiga parallel lines labadan xariiqood siyaabo badan bay u ooli karaan laakiin sida ugu wanaagsan micnaha oo parallel lines waa laba siman garba siman waa laba siman oo isdhinac yaallo sidaa u siman weligood meesha doonahana socdeen labada xariiqood istaaban mayaan perpendicular linesna waxaa la yidhahdaa perpendicular lines waxaa la yidhaahdaa xariiqaha labada oo isjaraya dhexda iska jara bartanka iska mara micnaha
واسكت تاجين وليك يوضو وحاويان ليك يوضو بتضبط بانقو والله بشي اسكت تاجين جيز جيز وما جيران واسكت تاجين وحان راحينا مرك حق لها اما انجلس نوع كله او جومتر حلو انجلس مرك اللبا كواني كميدا اللبا اللين مش هدي افكا اسكو خبتان لبا ري لبا ري لبا الكوان كميدا ريجي مي ريجي واكا كروها لبا ري كان ميت كان يا ميت كان هدي افكا اسكو خبتان ماذا حصل الكلام وحي سميان وحلي يراهدو انجل حل ميل بيقف سميشا اي وداغان وحلو يقانا فيرتكس فيرتكس وابط كولانكا اي كوكولمان labada line vertex the b b da sa vertex ku taagan waxa loo yaqaan vertex asagoo dhan waxa loo yaqaan xagash magacyo waa la magacaabayna bal xagal walbo in la magacaabo marka tan waxa la yiraahdaa angle abc waa u soo noqonayna wax yar ka bad sidaan u magacaabayna sida abdi umar iyo aasha iyo zahra la yiraahdaa angaladuna magacyo kale leeyihiin waxaa lagu magacaabaa sumadooda sumadda ay leeyihiin waxay tahay kan oo kale maxaa ku magacaabay a b c ha laakiin bidaa ka abdaa waxa dhexda ku jirta bidaa meesha ka madax waxaad ku ogaanaysaa halkan day dhexda ku jirta halka day dhexda ku jirta halkan day iyadii keligeed buu weeye laynka waxaa lagu magacaabaa kan dhexe marka dhexday walow isku jirtaa ama waa keligeed laynka waxaa la dhihi karaa xagashaan angalkan waxaa la dhihi karaa angle a b c ama waxaa la dhihi karaa angle c b a ama waxaa la dhihi karaa angle b b baa la dhihi karaa keligiis waayo aan ka socono noocyada angaladu sidee yihiin cabirkooda cabirka xagluhu sidee yahay ilan meelaan u soconno aakhirka xaglo unbaan cabiri doonaa angalaa la cabiri doonaa xisaabaha saasaa lagu socdaa ilaan caalamka xaglahaasaa la cabiraay laba angal waxaa jira angalisku waxaa loo kala soocaa sida ay cabirkoodu yahay right angle waxaa loo yaqaanaa midka sagaashanka digrii ah oo labada xaglood isku taagan yihiin labada line isku taagan yihiin sagaashanka acute angle midka ciriiriga ah baa loo yaqaanaa sagaashanka ka yar oo lasu ciriiriyey obtuse angle-na waxaa loo yaqaanaa midka sagaashanka ka weyno boqol labaatankaas oo kale ah iyo wixii sagaashan iyo wixii ka weyna aan boqol sideetan gaarin hadduu boqol sideetan yahay exactly waxaa la yidhaahaa straight angle waayo wuu fidsan yahay ugu dambeyn reflex angle waxaa loo yaqaanaa angalka ka weyn boqol sideetan aan saddex boqol lixdan kana gaaladay meeshaas kusoo laamaaday soo ma jeedid ilaa halkaasuu gaarsiisan yahay marka dambe ayaynu ka hadli doonaa maybe inaan raacsiinay intaan yarta ah waxba kuma jabna waxaa jira complementary angles laba angle hadday dhinac isku hayaan oo sagaashan isku yihiin kan iyo kan oo kale waxaa loo yaqaanaa complementary angles waa laba angalo isbuuxiya labada iyo kan isku dar waa sagaashan laba angal hadday boqol iyo sideetan isku yihiin sida kan oo kale konton iyo boqol iyo soddon waxaa loo yaqaanaa supplementary angles laba angale isku taagan ee midba midka kala jaro laba line oo jara labadaa madaxa isku hayaan one iyo three oo kale iyo two iyo four oo kale waxaa loo yaqaanaa vertical angles xaglihii isku taagnaa hadday midba mid kale ku taagantahay ugu dambeyn deriska waxaa loo yaqaanaa adjacent angles laba angaloo midba midka kale uu ku dhinaca ku hayo shan iyo lix dhinaca isku hayaan halkaas ayaan rabaa inaan joojiyo casharka ku xiga ayaan mar dhow soo gelin doonaa intaasaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah.